بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد أعوذ بالله وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون إن أو حسب إيمانك إن أمن ودب تاجن ورئيسي وبحيي المختار هو علي كذب مركي أو كهدلي قاب كي لوسو قفالي إيو تعديات حالد وحد كسوية هاي إن كنتي وحن مهد علنا دمان والباهين ذا كسو غيب جلي إن وصحافة ذات كان وأيوه ريسو إن دراس جانل أماندوري بنوضة أفضوية بوست داتيد ميديا تونا شانل يجوك تولوس دمانتين وسلامتين ودني ودني نيوز ان هنتي ووح آدي آد روح ماذو ان قابك ان مختار لوسو أفضوطي ان وحا كهرلي ان يو ان بانل يا كهرلي وربحين قصو ساري ان وحا كهرلي ان أمنتي انترنشنال isagii ayaa hadanaya wareysi siiyay maalin dhaweed VOA da isagoo aga hadlayo qaabkii loo soo qafaalay iyo xaaladda maanta uu ku sugan yahay annagoo taas daba taagan waxaan leeyahay nidaamka bini aadmiga xuquuqul insaanka ma dhigaayo qof bini aadmi ah inta la soo afduubto haddana aan cadaalad helin dowladnimada ma ahan dowladda daday dishay daday afduubtay taas dowladnimo ma ahan dowladnimada nidaamka dowladnimada ma ahan dad dilid iyo dad afduubid maamulka farmaajo inta uu yimid dalka guud ahaan waxa uu ka geystay gadoob famiye badan oo aad u fara badan ayuu ka geystay tan anaga naga qosayta waxay ay tahay xasuuqii magaalada Baydhabo uu ka geystay iyo afduubkii uu soo afduubay qof murashax ah oo u taagan xilka madaxweynenimo u taagan uu soo afduubay sida isaga uu afkiisa ka sheegay wixii dhexmaray iqaabkii iyo marxaladii iyo nidaamkii loo soo afduubay intaba isagaa ka hadlay haddaba waraysigii uu bixiyey kadib maxaa dhacay waxaa dhacay in mukhtaar la handado loo cagajugleeyo lagu handado dil lagu handado wax walba laga goostay gurigii yani uu deganaa ay ayaga ku soo afduubteen kiradiisii in la dhahay iska bixin in la dhahay farantadii iyo biyihii iyo noloshaada adiga isku qaba in la dhaho dowladda adduunka waa jirtaa house arrest xabsi guri waa jiraa laakiin waxa ay tahay qofka gurigiisa in lagu haayo ma ahan inaad soo qaadatid oo aada soo afduubatid ee aada guri kala keentid haddana aad tiraahdid idaan iska bixi cuntadaadana baxso korantadii biyahan iska bixi hadda waxa waaye taas waxaan u malaynaa inaysan yani meel yani ay ka waafaqsan tahay nidaamka dowladnimada iyo mid diin islaam diin masiixi iyo diin yahuudi iyo diin siinga mid dhigaysa male waa arrin ugub ah waxa ka socda soomaaliya runtii ama loo geysanayo muktaarhowgow iyadoo yacni la tixraacayo qofka kani waa naga fikrad gadisan yahay keliya loo haysto aan loo haysanin dembi dastuurka kubyaalgaarka soomaaliya waxa uu dhigayaa qofka muwaadinka ah inuu xaq u leeyahay inuu tartamo uu codeeyo ama loo codeeyo waxaa kaloo dastuurka uu dhigaa qofka muwaadinka ah
in la soo eedeyn karo maxkamad la geyn karo dembiga markii uu yeeshana la xukumi karo balse nidaamka iyo dastuurka soomaaliga ku yaalo ma dhigaayo qof muwaadin soomaaliyeed inta la iska soo wato saddex sanood iska haysto iyadoon aan cadaalada keenin aan la soo eedeynin aan yani waa afduub wuxuuna u afduuban yahay ina farmaajo iyo fahd yaasiin ayuu afduuban yahay haddaba waxaan leeyahay hadalka ma badinaayo fahd iyo farmaajo waxaan leeyahay ogaada caleemaha geedka waa qurxiyaan balse caleenta geed ma noqon karto fahd iyo farmaajo waxaan leeyahay ogaada caleemaha geedka way qurxiyaan balse caleemaha geed ma noqon karaan waxa aad wadaan waxa ay noqonaysaa in aad isu iftiiminaysaan dadyo walaalo ah oo soomaali wada ah oo diris ah oo mataqaana wada dhashay ayaad rabtaan inaad isku soo faysaan aad isu iftiimisaan haddii aad nooshihiin iyo haddii aad dhibataanbo waxaan caawa idin ballan qaadayaa aan sheegayaa haddii aad dhibataanna owlaadiina ayaa mataqaanaa arrintaasi ay qaar qoorta u suran ay u tahay haddii aad dooshihiina idinka idinku tahay hay-adda qaramada midoobay ee xuquuqul insaanka iyo amnesty international ayaan baaqayga si wajahan toos ah aan ugu gudbinayaa waxa aan leeyahay mukhtaar woo wuxuu u baahan yahay inuu helo cadaalad waddanka waxa uu galay xilli tribuur ah xilligan waa xilligii wax walba suurtagal ay yihiin in la sameeyo waxyaabaha dhacaya dowladda dariskeeda ah waad la socotaan marka waxaan leeyahay un human rightka iyo amnesty international arrinta mukhtaaruhu waa in si degdeg ah loo soo farageliyaa xaaladdiisa amni iyo middii nololeed halis ayay ku jirtaa haddii aan taasi hadda laga gaarina haddee waxay keenaysaa dhibaato aad u weyn dad soomaaliyeed inay isku baabi'i doonaan marka intaas ayaan kusoo dabodabeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay farmaajo iyo fahad ogaada caleemaha geedka waa ay qurxiyaan balse caleemaha geed ma noqon karaan haddaa isboodegnaa geed tihiin wallaahi geed ma tihiin wallaahi geed ma tihiin oo billaahi geed ma tihiin waa la idin tusaa waana qaan qoorta idin sura oo billaahi tawfiiq
tan toonnis dhaafowna ah umadaas oo ula deriska ana una isla degilna na ay dhibaato aynin jeeday lamada reer aanu ku hadalahayna way ka saxay lamada nin meelan oo iska dhikaayan sidii meelan ku yihiinha umadda dhangalada ka qabsadeen marka una dowli fadaane oo gumeena oo midii dibi meelna jaliidii oo kanoolay tiiray UK ana fadlak aragtan dheerati aran oo etni dibti way maya noo afjaray wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. In sida la sheegayna in ay dawladda maaragtay ay ayada gacan weyn ay ku leedahay ilaa ay haddana aysan maaragtay ka shaqaynaynin wax cadaalada dhankiisa waxaan jecelnahay ama aan u sheegaynaa ummadaha ku dhaqan koonfur galbeed in ay arrintaasi ay ka sameeyaan yani action kicilin ha ahaato ama ha ahaato inay arrintaas ay qaataan run ahaan xaqiiq ahaan falcelin degdeg ah sababtoo ah waxaa meeshaan ka dhacday in mar kastaba qofka bani aadanka ah xuquuq uu ku leeyahay adduunka oo laakiinse muhtar ruu aan lagula dhaqmin xuquuqdaas xataa tii bini aadannimada aanan loo ogolayn marka waxaan jeclahay umad shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan intay dhegeysanayso intay maqlayso inta codkiiga daawan doonto in ay arrintaasi fiiro gaara u yeeshaan hadday dowlad ahayd iyo hadday dadweynahaba marka waxaan leeyahay free muhtar ruu. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم إذا سين سلامة دتكو أوجيك كقريب قال شيء كون أو سبورت لسكا إذا سين كم هذه وقت جن نسيدن ولي كي الدول بدنا قد يدور لك دودي الروبو كسابسن marka walilaha horta lam u hajeeda malkii koro dadkii walkastoo la sheegay shacab eedan bilirin way dowladnimo meelama aragu hayna wali aragu haynaha intii qofkii laiska afduu badal idoo laiska kiridaw wali muhiimaha yani hal doorrada oo maarna dhulkaasi un dhaladeen kulli saas leeliin galaayaha dadkii oo roogan iyo hortii lagu dilay ama ha ku qaad deerow ustaad uswaan ha ka bilaaw ilaa taariikhdaana sillahaydi marka shibalku ana koro roobow la ku oo hal door e way intii oo yacni gob hurmid deegaasa la ree yani qof kuwa la hiri karo laakiin bahdalo way saas wal oo aathaar baciid ee suubiyaas reebasa dhibaato eh oo ribenji badanka dhalada wiyaa ee suubiyo haayo marka walinka talii fadneyntii oo lankaasi caafimaadkii iyo leen jir dilde bahdala leenka suubina wali horta dhihi waaba dhiheena arrintaas waqti dhaqse ah inti shacabkaas oo bileera wadigalibrifleera intii walku ku badan yaraansho iyo wiina jooba aqoonyahansho iyo gobsho iyo galanti ay guntiyooba
dadku dhul bileeran degaatin oo shacab eedan badan sagaal iyo sideed iyo digli marafla hal badan waay marka haddii neebisan haytan goon waay oo fardi ah laakiin lanku dhoombada zaciime habaha fadhiya yaa bar yaab yalla weerareyha la jirdilaya dhibaato lijeysa baynu la kiirad markaana wali lahaa haddii la weelo waayo wali unbaahantaha lanku shanto baas abuur camal ah marba meel loogu baayan gorila war yaan baahanyin dadku la gubo walay oo dhibaato ah dhanba shaar lankii baas abuur reeraay oo kale lanku shilaysahay yani dowladdii roogda ka gaylasi shanto walsiin kuwaaye oo artan marna inta duurka galan goor gooytan dad badan an wali ka taliyaya action aan baahanta mooshiitan hata baboor mayn baahan wallaahi baboor mayn baahan marka walilaa dowlad baa arag u hay system dowladeed xisaaba yaa arag u hayaan xisaaba oo muto dhibaato yaasee baa arag u hay marka si dowlad malka nagada koro marka jidkii dowladda intii laha kanaga oo wala keli oo wala iska darsana marka waliba meel kasta rogan communitydu oo alti jubbay baasi jubbay iyo meel walba rogan wadan kasta rogan wali laha balaarantun bara geerka roob oo haysata baraadii haysataas wali baydhow ka dhiyo hayona aragaato doorashadii ahto kuwa hayta bahdaladii ka dhiyaas fiiriye marka masiir kole nagada u isii joogsade assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh a'uudhu billaahi samiicil aliim mina shaytaani rajiim bismillaahi arraxmaani arraxiim alxamdu lilaahi rabbil caalamiin wassalaatu wassalaamu calaa ashrafi alanbiyaa walmursaliin sayidinaa muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaanin ila yowmidiin ama bacd xaggeegoo taarikhda eto bilo todobaad todoba bilii tumi koowaad way fadhiinee hiddo wayna nasku kooynay una ah jaariyadda koonfur galbeed u k xisbiyada shalleeh codka shacabka xisbiga amniga iyo cadaalad iyo ururka south west diaspora congress wayna nasku kooynay marka hore wayna mahad laga intii aan aragtan dhexgalna meelana s warbaahinada oo south west sindaying garas journal amandore afgoy post banooda warbaahinta daafeed wadena news tuna channel iyo jugta culus waysiin lahaa iyadiidaasan ku mahad nagaana meelana s sida sharafta leh isin markastaba dadka king iyo wali iyo kasugunyin hala dareer siyaasaan iyo shaqada isan haytaanba idaasan ka mahadnagaan inta wayna isku kooynay maylarowsa arrin eednin gubtay ilaa iyo sida jarsatay yani waata dareertay hamoodi lama jirala ka dareeray sida jarsatay waa arrinta mukhtaar robo abu mansuur oo ah muwaadin koonfur galbeed oo si xaq darre ah soo weliba emelarowsa musharax madaxweyne oo walba lanka ka sheegna oo haas dhiibi mowqif shay cadaysadi ku dahowi yani us dadkaas nafta shayba tareedka iyin usina fadohayo in umadun dadka ku reebo melarowsa barnaamijshay siyaasadeedna idaay oo warshakeen ka jarna laakiin melarowsa anama ka fadaw ilanka ana fadaw sheen sidee iyo haddii ad walnaga toobo walma nagadaas ani warkin meeriye suood dartiye oona toosnin eriyaxtaa iyo way dhiday 13 december in laha ku afduubado magaalada baydhow anama raw meerso wala ka tilmaami karo makasaw in magaalada laha ku afduubado lin adeegsado amisom iyo ciidankii lanka talagaray iyo la dagaalamaan wadanka dhib ku jira baydhow laha ku bilaabo meerowsa xamar ilaa baydhow dadka tokonway deerin dameerahtaa la gubo ila deeri oo dadka iska dhaaf meelarowsa walilaha krorado
nolol anjarna way ka jiraan ummadaas oo dhanba xabsi kolkufoona ka jiraan baabuurtiyo haddii lafada way gubeen raashin ma jaro bay dhow asaartu bay xamar kurumti asaartu bay dhow kurum meel rawsa wala qiyaas kurmaya eeddi eed iyo meel rawsa farqa aan ka jaran taasna way sheentay meel rawsa ciidamada ilanka talgala in walaalo islaam iyo goobadan weli adeegsado haya shaqsi nacayb iyo isir nacayb iyo anii ka hukumay bes aan war kale aan argooy male dowladna way dowla ka etaa shacab shee intay kasbato maayo dowla ma ka e meel rawsa terrorize argagixin iyo halkuu obsado iyo ahobla walhire iyo haddii taas wala ka nagadow labaatan san iyo haymi iyana ku obsadaay la eraay hangash waay iyo ahobrow iyo meel rawsa hata koyni iyo naymit walifaas aan ku weer iyo jareen akhiirana igoo meel rawsa kaarasho iyo kumbad ciidansha oo dhan iyo bay bay bil dadka salaameen lankoo buurada hukumaayo sabiradka dhina kale baa korne kaara ka dhex jaro meel rawsa umad kale ilaali layo ciidangan hasuu bii weylanka weeray gorgor shabeel libe waa ferid jidkana hirinya shabeelka iyo gorgorka libeka inta daagayan duurka kuwayana akhi firi been elni iska sheegnay runti ina sheegnan meel rawsa argagixyo iyo ani hoogle iyo geedka ciidanku hasuub siday meel rawsa ka gadde lagna walmo ku taraan mukhtaar walaha afduubi afduubku bacdi fama bacdi marka walu sheegi kulli dhegaysanay wada dhergegna dadki way eeb ee am shaming dadki oo meel rawsa reer koonfur galbeed oo madaxda iska tilmaamayan oo meelo fidhiyan in ibriis aamaan oo qusraan maaba ebano they have to bury themselves istuugu dhe sharafta iyo karaamada maanay koo way ku qaaday gudoomiye mursan hadalka usa eri 3 years before ahay haddii ani email rawsa na kale raw nafta gareen u haddana ha doorday muwaadin koonfur galbeed ee hoobu una meel rawsa dhii waayno meel rawsa kursigoona ku fadhiinoobo waxaas dha markino ciyaara dhereen theatrically intay ka dhamaadeen intay ku bilaawdeen that's the end of the story meel geed geed koostis ka kaadlay ya ka dhamaadeen madilaha baylan kastan tiisa wadadi meel rawsa hadda dib ka jar mukhtar dib ku usad haysto way inka muhiimsan aan ku biina oo la iska haysto warnaa dawladda xabsi guri dheegi jaray ebedkeen ma dheegna afduub guri ka afduub guri leere xabsi guri wa leere qof idisan kiire intina hawada iskala may kiiraw dawladda gaarshir intii soo stay hadan laki way ku khod dadan ya akhwani war aqal gabi aad ku biin laki jarka diboy ha problem ka jaro hadda way waha wali dhanba ha ku gudub ebedkeen ma dheegna meel rawsa xabsi guri dheegay qofka xabsi guri weyn leeray qofka xabsi guri adduunka dhan international way xabsi guri qofka weyn leeray intiisa la kiiree intii la afduub id kala may jeesidow haddana idin markii la jeesidow dowli ato idin mal erow ijaarka iska dhiib raashinka iska dhiib qorsheyda ka dagaalamay meel erow dadka ka dhimidi meel us roogi usii dhaawacii ha ku deereen ilaa hadda markii usu dahowina si aan dahowa korte iyo sheeka oo meel rawsa ciyaal suugnimo ee oo meel rawsa dhaqanka ku baxsan nidaamka ku baxsan dowladnimada ku baxsan oo meel rawsa argagixisa iyo la kala kulan iyo la kala kahay wal dhibaatay meel rawsa dadka walaan islaan suubiyaan maga dowladeed ma ka tilmaami karo way ka tilmaamaye argagixisa is aruursita ka tilmaame terrorizing wayna lahaa wargeega haddii isaga ma arnay oo isan baawr latiin unuu siina xisaabta ma korna haddaba dacwooyinkiin wada gudbinay meel rawsa maxkamada caalamiga ee wada dacwoodaana mukhtaarna habahe haddii ilaahay erro meel rawsa lankii walaan islaan ku dambooyin ayimankan nin qoro nin liisio kulli haysana wayna ka targalnay abukaatiyaalka oo shaqada kale gal dacwadeeda furdaana meel rawsa meel isku kirow ma jaro waqti haddii aad haddad tabarlata waqti aad tabar doonta ka helaana nidaamka kii adalata yar kibar siyaana maxkamadda kii tiigsidaana meel rawsa hadda intay goori goortahay intii haddii laisla haysado mukhtaar xoriyadiis biduun shuruud in usa helo otherwise koonfur galbeed oo dhan meel rawsa mukhtaar waay ool mukhtaara anna hamingam anna maalanga anna mukhtaar roobow ama masuura kulli labahaana wana diyaaraan anna wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.